مسؤولينتا دولادة بونتلاند كان غوبالكا كاركار كان دقمادة قردو ايه سفر شقوكو تيجي دوحوين كان مقالادة قردو وجيدكا ايه ان لغا جوابو عباشاكتي مقار كان مدى بلوشادا ان لديقاميستي رول ان قوحا بونين سودو كلانا لسيمية كامم اي دوحوين قاركو نغي لديجيي مسؤولينتا دولادة ايه سو ان دي دول كاسي وحينا دماندات كاسي سيدان شرعي وافق سنين ودiga dhulkaasi ay u qabteen inay kaga guuraan 24 saacadood ugu horeyntii duqada degmada Qardho Cabdi Suud Cismaan taliyaha qaybta gobolka Karkaar gaashaan la sare Faarax Nuur Maxamed gudoomiyaha gobolka Karkaar Saciid Maxamed Faahiye ayaa warbaahinta la hadlay maanta meeshaan joogno oo ah dooxada kurtumood runtii waxaan isugu nimid qeylna ka timid dadka deegaanka dadkaas oo runtii cabasho ka muujinaya dadka deegaanka oo dhulka biinaya runtii waxa jirtay shuruuc laga soo saaray deegaanka oo dhamaan gobolka Karkaar oo dhan iyo wasaaradda deegaanka intaba ay isla qaateen waxa mamnuuc ah in dooxooyinka dhexdooda la dego in xoolaha lagu xireeyo geel siiba geela in lagu xireeyo waxa mamnuuc ah in kaamam laga sameeyo meesha tan ama meelaha aan munaasab ahayn waxa mamnuuc ah in si khaldan baabuurta ay u isticmaasho dooxooyinka dhexdooda ama wadooyin ay kala baxaan in dhuxul la shido in siyaaro laga sameeyo inta waxay ka tahay mamnuuc deegaankan runtii waxaan rabnaa marka dadka wax magaradka ah oo sida khaldan u isticmaalaya inay ku xadgudbaan shuruucdii la dhigtay in meel looga soo wada jeesan doono talaabo laga qaadi doono waxaan rabnaa marka digniinta ugu dambeysa baaseena 4 saac ah ilaa beri xilligan oo kale beri galab oo kale waa inay dhamaan ciidda ay khuseyso ay ka guuraan meelaha khaldan ay degaan saadama soo waxay laga bilaabo waxaan waxa talaabo cad ayaa laga qaadaya dhamaan ciidii u gafta waxaanu kormeer u nimid dooxada kurtumo cabasho ka timid dadka reer miyiga oo deegaanka degan waxaan rabaa inaan baaq u diro bulshada reer Karkaar iyo degmooyinka ku dhowdhow dooxooyinka dooxadan kaliya maaha dooxooyinka dhibaataysan annagu amni ahaan meel kasta waajibaad baa naga saaran inaanu ilaalino dooxadan maanta aan joogno oo kurtumo kaamkeena waa ka dhammaynay xeryihiina waanu calaamadinay dii loogu yimaadana biyahana waa laga qaadaya oo jirbaalka caagga weyn oo biyuhu ugu jiraan tiyuubkana waa laga qaadaya xeradana waa laga gubayaa ayagana waa la xirxirayaa dhaqankii 2008 xeerka ka soo baxayna waa lagu qaadayaa maanta waxaynu halkan u joognaa qaylanaantii ay nooga timi deegaankan aan maanta taagannahay kurtumo dhabicado tuulada dhabicado oo madaxa kurtumo ah odayaasha iyo waxgaradka degan oo ka soo cawday deegaanka xoogaa dhibaato oo ka jirta oo lagu xumaynayo deegaanka dhibna u keenaysa taasaan maanta u nimi maadaama aynu xoolihii deegaankii ku noolaa aynu baabi'inayno xoolaheena jiri maayaan inaguna hadda jiri mayno inaguna waxaan ku noolahay xoolahaas xooluna waxay ku nool yihiin deegaanka marka waxaa loo baahan yahay si xoolihii u fayoobaadaan oo badqabi u helaan inaguna aynu u fayoobaano oo aynu nolol u helo deegaankii waa inaan xafidanaa haddaynaan deegaanka xafidan xooluna jiri maayaan inaguna jiri mayno qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa dowladda uga mahadceliyay sida ay uga jawaabeen codsigooda waxayna sheegeen waa u mahadcelinaynaa maamulka feeyagaanta badan oo deegaanka la bixinayo muujiyay oo u heeglan oo u taagan diyaarna u ah inay dalka noloshiisa iyo aayihiisa iyo xaalufka waddanka la xaalufinayo wax ka qabadkiisa inay diyaar u yihiin oo u taagnaadaan oo nagu soo booqdeen aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa halkan waa lagama ogolaa wixii dagaanka caqabad ku ah sida dooxadan hadda kurtumo iyo dagaanka oo dhanba magacyo ma kala leh hawsha la isugu yimi oo madaxduna inoo ku timi inaguna maanta shirkeennu ah wuxuu ku saabsan yahay dhulka dhaqaalayntiisa inaanu dhaqaalaysanno deegaanka sida la sheegayo waqti aan dhowayn sida odayaasha hore ka warramayeen baa shuruuc loo dejiyey ilaa waagiina sharcigii baa lagu socdaa hadda haddii dee dadkii batay maanta la isu yimina waxa odayaasha u muuqatay in shuruucii waddanka wiyi la gees maray in kaamam la keeno ceelashii la dejiyey in geelashii dooxooyinka dhexdooda lagu furay guryihii waxaas dhibaatooyinkaas odayaasha u muuqday baa hadda shirka loo qabtay mas-uuliyiinta loogu yeeray gobolka degmada taliyayaasha kulliba waxaa la isla gartay in dhulkii la dhaqaaleeyo
wixii xadgudub ku sameeyana meel looga soo wada jeesto. Maxamed Cabdinaas Xuseen, warbaahinta dawladda Puntland, magaalada Qardho.